Jo, kjøkken kvar er natt. Hei, hei, Oda. Gullisi. Smadant. Smadant, ja. Ikke kalle jeg her, betyr noe. Sukker. Jeg kan ikke gille meg her, Jani. Inna så anba, er det som mest. Ha, hva er det så anba? Ja, din. Hva er det som anba, hva gille? Hva gille, anba, hva gille, hva gille, anba, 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 لكن يكلرك اي حاجه كان حتى نقريا خليك دوكس ما نمدو ودي قرح جوكت ماني كمروح وصحاب اي حاجه كلرك صصار بعضي ما سن كلرك اي حاجه دي soo dhawaada barnaamijkii hagaajinta maqalka iyo muuqaalka waa anigoo Saciid Qaalib ah oo idin la soo dhawaada waxaanu kaga hadlaynaa maanta barnaamijka wax ka duwan kuwii hore barnaamijyada hore barnaamijka maanta waxaanu reaction ka dibeynaa seen kamid ah seenanka ee filimmo ka gaaban oo Soomaaliya oo ay soo saaran dhalinyaro loo yaqaan Ismadanto ayaan maanta ku soo qaadanaynaa waa Ismadanto Ismadanto waa group ee filmmaker oo Soomaaliya oo marka runtii sameeyay filimo gaagaaban oo quality leh quality ga dhanka haday noqoto colorka ama filin ahaanta sida loo duubay qaabka loo duubay iyo codkaba sidoo kale waxa ugu muhiimsan oo ay anigu la dhacay waxa weeyaan history ga ama sheekada oo ah sheeko markasta dhanbaal xambaarsan ama message xambaarsan oo marka ee doonayaan inay ku baraarujiyaan umadda Soomaaliyeed wax kamid ah waxyaabaha ay rabaan inay gaarsiiyaan oo marka ay u gaarsiinayaan si film ah oo marka kaftan ku jiro runtii waa dhalinyaro yaryar oo marka iyagu is xilqaamay cidna aynu ka sugeynin lacag inay ku siiso ama dowlad ay mataqaanay garab qabato ma haystaan dowlad garab qabata waa nasiib darro ku dhacday dhalinyarada Soomaaliyeed laakiin hasaahate waa is xilqaan xagooda waana ku amaananayeen creditna waa ku siinayna taas hadaba maxaanu ku haysanaa waa su'aasha meesha taalla ama anigu maxaan ku haystaa rag waxba kuma haysto runtii waan amaananayeen ragas waana waxa kaliya aan maanta aan siin karo waxa weeyaan inaan subscribe u noqdo teeda kalena aan de like iyo comment iyo badiyo intaas ayaan awooda intaasna waan ugu deeqaa hadaan ku hadalno filinka gudihiisa ama seen filinka mid ah inta badan waxa uu ka kooban yahay waa line oo ah hadalkii iyo action iyo ah wixii dhaqaaq ah ama orod ama feyra ama bootin ah ama de wixii dhaqdhaqaaq ah oo physical loo sameeyay horta arintan aan ka hadlayo anigu creditkeeda malihi waxa iska leenil yiraado haaso uu hadda ka hor si fiican u sharaxay wajaclaan lahaa inaan heli video guys oo ku soo darakanna waa nin mataqaanay isagana filmmaker runtii aan jeclahay sida uu sameeyo runtii waxa uu ka hadlana markasta wuxuu u base gareeyaa wax cilmi ah oo marka la taaban karo sidoo kale garasho waa nin isagana sidoo kale waxyaabaha uu ka hadlo aan aad iyo aad u dhigisto hadaba inta sadan ku koobo hordhaca barnaamijka seenka araba inaan mataqaan wax ka sheego ama aan rabo inaan yara saxo si aan markan daawanayo aan oga si helo ayaan rabay inaan walaalaha ugu gudbiyo oo ah seenkan hadda nahor yaala ah wiilkan intuu yimid mataqaanay maqaxi kama seeriyay saaxiibkiisa wax soo diray waa arkay isla arkayna isla daawana ninkii maanta wax soo dhahay balaar inuu ninkan waxa ku naca wax la xifaalto ma istaahilo maanta aan maqaati aan joogin buu wax soo dhahay cunno fiican kaar alle hurud waan nacay hadda maxaa talaani uu sameeyaa ana diir baa hoostaale ana u sawiraa isku urjiyaa dhamaanta ii sheeg ma waxa laga hayaa diir baa cunahayaa waad aragteen oo maleenay seenku macnaha uu sidoo waan faasanay waa qof rabo maqaxi soo fadhiistay cunaya raashin oo markaas raashinkii dadka mataqaana aan lacagta badan haysanay cunayeen laakiin si rabo in uu la ficiltamo ama mataqaana ay uusan ka hooseynin saaxiibkiis oo isagu u soo diray sawir raashin qurux badan marka waa laba qof oo markaas ku been isku sheegay
sheekadu waa sheeko qurux badan laakiin sheekada marka afka laga sheegiyo iyo marka filan laga dhigo way kala duwan yihiin maxaan u leeyahay saas markasta oo sheekada mataqaana filan laga dhigo waxaa loo ekeysiinayaa wax run u dhacay oo kale ama waxaa loo ekeysiinayaa real life-ka sida ugu soo dhaweeya loo ekeysiinayaa soo sida awgeed marka u horeysaba waxaan iqancin waayay in qof intuu maqaaxi soo fadhiisto uu kor u qeyliyo isagoo markaa sharaxaya waxa uu ku sugan yahay noloshiisa ma noqonayso wax runtii u eg intuu qof maqaaxi maanta soo fadhiisto kor u qeylinaya ma jirto dhibaato ka sahashatay qofkaas hadduu usan ahayn qof waalan marka taas waxaan oran lahaa noo daaya dadka daawanaya u daaya in fantasiigooda ay isticmaalaan leannaha filinka marka la dhigayo waxyaabo badan baa laga boodboodaa waxaana looga boodaa ma aha inaan la samayn karin ee waxaa looga boodaa in meesha maran uu qofka maskaxdiisku buuxsado waxaa ka mid ah seen aan tusi doona hadda uu sameeyey nin la yiraahdo Alfred Hitchcock oo ah seen caan baxay oo runtii ah haddaba ila daawo Hitchcock markii la weydiiyey seenkan wuxuu yiri waan sameyn karaa in aan soo qaado mindi qofka galaysa inaan tuso oo markaa waan haystay waan sameyn karaa yani awoodeedu waan lahayn inaan helo wax lagu qofka lagu kor xiro markaa mindida markii la yiri oo eg qofka inuu intuu gasho dhiigna soo baxaya laakiin maxaan u sameyn u dhahay necessary ma ahayn way seenkan wuxuu u caan baxay in la arkaysa in mindi soo socoto iyo qofkii qeylinayo mindidu marnaba ma arkaysa seenka in qofka taabanayso galiis laakiin qofka bini'aadamka ah fantasiigiisa kasii xubana waa loo banay inta soo loo daayay marka qofba qofka kale fantasiigiisa uu kasii darnay marka waxay noqotay ba seenkan in dumar badan waxa la yiri marka ay ka caageen inay yani musqusha qabiistaan keligood ama isku xiraan albaabka markay guri kaliga joogaan laanaha waxaynu ku noqotay fantasiga qofkii wuxuu isticmaalayaa noqdo mindidii meeshii galaysa ma lagu tusin marka adigaa sii dhameystiranay marka waxay noqotay meel laga qaato sidaas oo kale in aan loo baahnay wax kasta in filinka la sameeyo oo la dadka la tuso iyadoo la awoodi karo marmar acting waa dadku jecel yihiin inay arkaan waxyaabaha qaarkood marka waxaan ka hadlayay markuu yiri wiilkan waxaan tegaya kursigaas kale waxay ahayd inaanu ka fahanno inuu kursigaas tegay ma ahayn inuu noo sheego waxaan diidanahay in line uu soo qaato yiraahdo halkaas aan mid fadhiyaa kaasi u kaadaaniyo waana dhahay inaan yaro macaan u sawir video ii yeeli mahay kaasi aad hayaa waan baxayaa kuwaas aan tagiya waa lafa waxaan weydiisan muxuu tahay uu ka boodi waa laga boodi karaa intaas muxuu samayn karaa u fiirin karaa geeskan u fiirinaa dadka samayay ma cuntumaan reactionka u samaynayaa akhrisanayna anaga maskaxda ku buuxsanayn inta kale kadib waxaa kaasu fiirinaya kuwaas u arkaya uu ka helay okay uu baxaya u tegaya waa obvious macnaa waa fahnay inuu rabo inuu xagga u tago marka intaas aan rabay maanta inaan mataqaanaa ku baraarujiyo oon iraahdo necessary ma aha wax kasta in hada lagu buuxiyo waxyaaba badan waxaa jira dadku ay ku buuxsan karaan meel idinkana waxaa nii banaanaanaya meelo badan editing badan baa nii save growaay waxaa nii save growaay desktopka nii save growaay ama waxaa wax ku keysataan waxaa kaloo nii baaqni noqonaya dee hadalkan tirada badan ee qofku u tirinay uma baahna waa la fahmayaa marka intaas aan igu baraarujin lahaa dee intaas aan ku koobayna maanta barnaamijka sidaa iyo nabadgelyo hey ma gelino wakar baashino شاشة
ولكن هذا هو المكان الذي يجعل هذا المكان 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 يجعل